kulanti wacan wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV on si toos idinka soo gudbinayno studioheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee ariga Mareykanka. Barnaamijkan kooban daawadayaal ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa amaba aanu ku eegi doonaa booqashada magaalada Muqdisho. Haatan ay ku joogaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Booqashadaasi oo iminka maalintii labaad maraysa ayaa runaantii waxaa aada u soo dhaweeyey dadka reer Muqdisho oo kaga hortegay garoonka diyaaradaha, waxaana ay u soo dhaweeyeen labadaasi mas-uul si diiran oo kalgacayl iyo walaalnimo Soomaaliyeed laga dheehanayay. Waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Waxaa kulankii ugu horreeyey labadaasi madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ay la yeesheen markiiba ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wakiilka amaba safiirka waddanka Mareykanka ee magaalada Muqdisho u fadhiya ama Soomaaliya u fadhiya Donald Yamamoto. Labadaasi mas-uulba waxa ay kala sheekaysteen siyaasadihii ugu dambeeyey, xaaladii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ay maraysay. Run ahaantiina waxaa qoraal uu markiiba ka soo baxay safaaradda Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Qoraalkaasi ayaa waxa uu dhigayey oo uu la hadlayey labadaasi madaxweyne maamul goboleed ee sidii aan sheegay Jubbaland iyo Puntland, waxaana warqadaasi ay u soo gudbinaysay amaba markaasi ay u sheegaysay in ay la shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo dhammaystiro heshiiskii dhuusamareeb 3 ee lagu gaaray magaalada dhuusamareeb oo ay labadooduba ka maqnaayeen iyagoo ka biya diiday hannaanka uu heshiiskaasi ama kulankaasi uu uga dhacay magaalada dhuusamareeb. Qoraalkaas waxaa lagu sheegay in Soomaaliya u baahan tahay in la heshiiyo oo ay saxeexaan warqadii ay saxeexayaashii hore ee dhuusamareeb 3 isugu yimid ay qalinka ku duugeen. Runtii arrintaasi waxa ay noqonaysaa mid markaasi la doonayo in masiirka Soomaaliyeed aanu dib u noqon ama aan dib loo socone hore loo socdo. Waxa kale oo warqadaasi laga dhanansanayaa in markaasi aanay jirin dood dhinacooda ka socota iyo muran iyo khilaaf ay waxdidaan ee ay tahay in tallaabadan hortaala ay raacaan oo ay isa saamaxaan, dabeetna dhammaantoodba ay hore u socdaan oo hannaankii doorashada ay galaan. Labada madaxweyne ee maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa hore ugu hor yimid oo diiday warmurteedkii ka soo baxay shirkii dhuusamareeb, iyagoo diiday haba yaraatee in ay shirkaasi ka soo qayb galaan. Markii warqad ay u direen Donald Yamamoto iyo James Swan ayaa markii hore inta ay ogolaadeen, haddana markii dambe uu yimid isbedel, ay markaasi diideen in ay ka soo qayb galaan shirkaasi ka socda magaalada dhuusamareeb. Waxaana iyana ay kulan ku yeesheen magaalada Garoowe waa Axmed Madoobe iyo Daniya, kuwaasi oo soo saaray warmurtiyeed markaasi ka dhana kii hore u soo baxay ee ay maamul goboleedyada kale iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir ay isku afgarteen oo ay saxeexeen. Runtii labadaasi madaxweyne maamul goboleed ee iminka haatan magaalada Muqdisho joogay waa Deni iyo Axmed Madoobe lama imanin ama lama iman ajante markaasi ama dood adag oo macquula oo aan ahayn in taladooda ama tooda la raaco. Meelaha ay ka diidsan yihiinna ma moodid in ay toos u muujinayaan, hase yeeshee waxa ay doonayaan in haddana shirkii dhuusamareeb dib loo soo bilaabo oo haddana mar kale laysa soo horfadhiisto iyadoo laga soo bilaabayo halkii markii hore lagaga tegey. Haddaba marka aynu hoos u eegno khilaafka Puntland iyo Jubbaland muxuu ku salaysan yahay, su-aashaasi jawaabteeda ayaa waxa uu noqonayaa in uu ku salaysan yahay nooca doorashada Soomaaliya ee iyagu ay doonayaan iyo nooca doorashada Soomaaliya ee shirkii dhuusamareeb laysku afgartay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hore ugu doodi jirtay in ay qaban doonto oo ay dhici doonto doorashada la yidhaahdo qof iyo cod, hase yeeshee shirkii dhuusamareeb markii laysugu yimid iyagoo gobollada kale ama maamul goboleedyaduna ay aaminsan yihiin qaarkood in la qabto doorashada dadban oo ahayd tii hore loo qaban jiray, ayaa shirkii markii laysugu yimid haddana go-aanadii ay isbedeleen oo waxaa lagu socday mid aan ahayn doorashadii qof iyo cod iyo aan ahayn doorashadii kale ee dadbanayd, laakiin doorasho lagu salaynayo doorasho deegaan
markaasi ka soo baxaysa oo ah 300 iyo hal qof ba in ay markaasi deegaan ahaan ay cid soo doortaan waxa halkaasi kulumaya maslaxadii iyo dantii ay labadan maamul ay lahaayeen maamulka Puntland iyo Jubaland taasi oo markaasi ah meesha asaaska khilaafka iyo muranka uu ka yimid haddii la suudiyo maxaa hadba ugu jira doorashada dadban labadaasi gobol ee maamulada Puntland iyo Jubaland ayaa jawaabtu si fudud waxay u noqonaysaa in iyagu ay markaasi gacanta ku dhigaan in xildhibaanada iyo dadka la soo dooranayo in doorashada dadban ay ku imanayaan tii odayaashu ay soo xuli jireen dabeytana gobollo fara badan iyo dad kala duwan oo hoos yimaada gobolladaasi Puntland iyo Jubaland in Deni iyo Axmedube ay gacantooda hoos galaan oo ay u taliyaan markaa sidii iyagu ay rabeen waana arrinka la diidan yahay oo la doonayo in Soomaaliya maanta ay u tallaabsato in laga gudbo in nin jeclaysi iyo qof jeclaysi in ay ku yimaadaan xildhibaanadu oo dabeetana ay baarlamaanka soo buuxiyaan iyadoo qolo waliba ama nin waliba uu nin aaminsan yahay doorashadan dambe ee xataa deegaanka ayaa ka duwanaanaysa taa dadban sideedana Deni iyo Axmed Madobe waxa ay ku luminayaan haddii la raaco doorashadan iminka dhismareeb 3 lagu soo saxeixay oo ay ogolaadaan in Axmed Madobena uu mas-uul ka noqdo oo gacanta ku dhigo gobollada Gedo xildhibaanada ka soo baxaya isaga in ay hoos yimaadaan halka dowladuna ay doonayso Gedo in dadkeedu ay soo doortaan cidda iyagu ay rabaan sidoo kale gobolka Puntland Deni ayaa isaguna waxa uu ku waayay gacantii uu ku hayay ee ay hoos yimaanayaan gobolada Sool iyo Sanaag xildhibaanada laga soo doorto waxaana doorashadan dambe ay markaasi qeexaysaa ama ay sharaxaysaa in gobolladaasi Sool iyo Sanaag iyana ay iskood ay u madax banaanayaan oo ay u dooranayaan codkooduna ay u siinayaan xildhibaankii ay markaasi danmoodaan ee iyagu ay soo xushaan labadaasi maslaxadood ee Deni iyo Axmed Madobe ayaa noqonaya in ay ku waayaan markaasi taageerayaal gobolladaasi aan sheegay ee ay hore gacanta ugu han jireen waana tan ay runtii ka waruureegayaan ee ay mar walba doonayaan in ay heshiisadaasi dhusamareeb ka hor yimaadaan dhinaca kalena gobollada kale ee ka qaybgalay shirkaasi dhusamareeb iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo wada socda ayaa iyagu markaasi qalanka ku duugay in ay isku jiho u socdaan waxaana taageeray Donald Yamamoto iyo James Iswaan oo labadooduba ay kala yihiin ergeyga qaramada midoobay u jooga magaalada Muqdisho iyo danjiraha dalka Mareykanka u jooga magaalada Muqdisho waxaana ay dhowr jeer ku celceliyeen in loo dareero oo markaasi loo gudbo in doorashadii la qabto xilligii loogu talagalay isla markaasina doorashadu ay noqoto in ay taageersan yihiin tii dhusamareeb la isku afgartay arrintaasi ama qoraalkaasi kasoo baxay aan lahday safaaradda Soomaalida safaaradda Mareykanka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee ku aadanayd Deni iyo Axmed Madobe ayaa labaduba aanay ka farxin warqadaasi amaba aanay noqon mid maslaxadoodii ka hadashay amaba siisay fursad ay markaasi wax ka bedeli karayaan heshiiskii hore loo gaaray waxaana arrintaasi khilaaf kale ay runtii ka muuqatay labadaasi madaxweyne maamul goboleed ee Jubaland iyo Puntland Deni iyo Axmed Madobe waxaana casho loo ballansanaa caawa markii xilliga Soomaaliya ay ahayd oo uu kasoo qeyb geli lahaa madaxweynaha federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay baajiyeen oo aanay kasoo qeyb gelin Deni iyo Axmed Madobe iyagoo markaasi aan soo gudbin marmarsiyo ama waxa ay ku maqan yihiin hase yeeshee weli loo arko inay ka cagajiidayaan in ay ishor yimaadaan intii Soomaalida ahayd ee markaasi ka baxsanayd shisheeyaha inkastoo berito la balansan yahay subaxii in ay la kulmaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya haddana waxaa labadaasi maamul goboleed ay door bidayeen in dhexdhexaadinta Donald Trump iyo James Iswaan aan ilaahdo Donald Yamamoto oo aadan jiraha dalka Mareykanka wadanka Soomaaliya u jooga in iyagu ay qaataan markaasi mowqif aan ahayn mid si toosa ay isu horfadhiistaan fool ka fool madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo labadaasi maamul ama madax maamul goboleed ee ay noqoto mid markaasi Yamamoto iyo Iswaan ay u kala dab qaadaan oo ay go'aan dhexdhexaada soo saaraan laakiin dabartab kale ay ku noqotay markii Yamamoto iyo Iswaan iyagu ay mowqifkii dowladii federaalka hore ay ugu raaceen ay meesha keenaan si kastaba ha noqotee waxa ay noqonaysaa arrintan
دني يا أحمد مذهب أي كنت جن مجال المقدشو مد دتكو أي أخرى قين وحنا لعركي كمانكم صوماليات أما دت صومالية أو مركزي سودوينية أو قاركود أي ديار الجودة هذا أو كنت جن يو جماعة سايستنا أي كسر دين وحاول تشيد كم وقت فرحات يديله يو فكر كي مركي هو أي قبين إيه إن لوش يقول كله مجال المقدشو مد كدون أو أي أركان إن أي إسلام دلكو دي شوغان أو دتكو دي أي لو شوغان ولبا سفي عن لو مرتي صاري waxa isaguna hambalyo iyo bogaadin kale mudan duqa magaalada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir umar finish oo markii dhusa mareeb la isugu tagay labadooduba ama ahmed dani iyo aan raad ahmed madobe iyo saciid dani labadooduba ay ka hor imaadeen in umar finish uu ka soo qayb galo shirka dhusa mareeb oo ay diideen amaba ay markaasii hor istaageen ninkaasi ay diideen birgaasi dhusa mareeb shirka lagu qabtay ee umar finish oo duqa magaalada muqdisho isla markaasina gobolka banaadir gudoomiyaha ayaa si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho labadoodaba isagoo markaasi diyaaradda fuulay oo gudaheeda markaasi ku soo xagreeyay garabkan soo qabsaday ilaa iyo dhulka ay isla yimaadeen iyadoo wajidooda ay farxad ka muuqato ugu dambeyn daawadayaal inagoo barnaamijka gabagabadii sii joognaa waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhinac ay doonaan baa u socdaana in ay noqdaan dad isku dhinac u socda walaaltinimadoodii midnimadoodii iyo dowladnimadoodu ay noqoto mid ay raalli ka wada yihiin oo markaasi la iska dhaafo dhinac la iska dhigo maslaxadda iyo danta gaarka iyo nin jeclaysiga waxaanu jecelahay shirkaasi Muqdisho la isugu imanayo ee maamul goboladeedaasi madaxdooda imika ay joogaan magaalada Muqdisho ee Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam in oo noqdo mid guur ku soo dhamaada ummadda Soomaaliyeedna u horseeda yididiilo iyo rajo fiican oo hor leh daawadayaal tan iyo kulankeena dambeynta barnaamijkan oo kala dib u kulmi doono waa Cali Xaraaro dhammaantii midka tagay sida ayo nabadgelyo.